farxad baan dhinac iga tahay iskuulkaygii 745 aan ka baxay maanta inaan dhex taagnahay oo laga rabo talooyin ku saabsan waxbarashada. Waxaan ka hormarsanayaa raalliga ahaada dowladiina waa joogtaa in aynu tacsiyaalkan uga diro labadii mas-uul ee waaweynaa ee heer Puntland iyo heer ahaa dowladdii hore ee carta ahaa oo nina prime minister uu ahaayo maanta la aasi doono madaxweyne ku-xigeenkii hore bilowgii Puntland la bilaabay, kadibna ahaa madaxweynihii Puntland oo shalay lagu aasay garowe. Laba nin oo waaweyn baan Soomaaliya ka baxday inaynu faatixada ugu deeqno, faatixada inaan u marin lahay unaxariiso. Dhinaca kaleeto, annaga qoladee dhakhaatiirta waxyaala badan baan halkan markaa nimi kaga baraarugnay barnaamijka suu soconaya iyo siduu noqonayo. Xadar Xuseen baa tib siiyey, wuxuu yidhi war halkaas bay ku taallaa, waxaa la iska rabo. Laakiin wax hore aanu haynay ma jirin, ha yeeshee horey baanu wax u soo qaybsanayo. Aniga intii laygu soo qaybiyey oo barnaamijka ka mid noqota cirkaa ka cadi waa sii daynaya, waa iska dulqaata. Taasi waxay tahay in gadaal aanugu noqono wax yar taariikh, taariikhda cilmiga ee adduunka inaan dib ugu noqono wax yar. Taariikhdaasoo maanta meesha ay marayso cidda sheegata iyo cidda iskala adkaranaysaan, laakiin waxaan xasuusinayaa heerar kala duwan oo ay soo madhay. Heerarka ugu horreeyay inta qorana waxa weeyaan waa 400 sano before Christ weeye, waa tii Greega la garanaysaan Aristotle, Socrates, maxaa la oran jiray Plato, raggeedaas wixii ayagu ay sameeyeen thinkers ay ka sameeyeen ama ay ka sameeyeen dowladnimo aragtiyada ay ka qoreen ama aqoomaha kala duwan sida caafimaadka iyo social sciences-ka iyo waxyaalaha la midka ay ka qoreen. Laakiin waxaa jira fatrad dambe oo ku aadan medieval era-eradii ku aadan oo ah qarnigii 5aad ilaa 15aad, waa markii culimmada Islaamka oo dhabta waxa maanta jaamacaadka laga dhigo ay soo baxeen weeye. Culimmadaas waa wada taqaaniin oo wada akhriseen. Xagga caafimaadka waxaa ugu caansan Ibn Sina baa ugu caansan qarnigii 5aad buu joogay, 480 meelahaasuu joogay. Ibn Sina aragtiyihiisa caafimaadka uu ka qoray jaamacaadka waxaa laga dhigaa ugu waaweyn Mareykanka, laga dhigaa George University, laga dhigaa waxaa laga dhigaa Stanford baa laga dhigaa, especially buuggiisii la oran jiray Al-Muqaddama la oran jiray waa laga dhigaa, ilaa yoomina hada laga dhigaa, wuxuuna mootan yahay 1600 sano ka hor bulid. Waxaa jira rag kaleeto iyaguna majaalo kaleeto oo cilmiga ah xilliyadaa ku soo biiray oo rag isu dhowdhowbay ahaayeen, sida haddaad garanaysaan mithaal raggii wada dhashay gugii la oran jiray gabays, gabay sare la oran jiray oo Sayid Maxamed iyo iba taqaanaa aadan aadan muxuu ahaa Cali Aadan Goroyo iyo Cali Dhuuxyo, haddii aan lahayd maayo muxuu ahaa Cabdulaahi Mire iyo raggii isu dhowdhowaayo xilligaas dhashay oo noqday baa dee referensiga iba taqaanaa culture-ka Soomaalida oo ku dhisan dee dabcan ku dhisan gabayada iyo waxaa la midka ku dhisan. Raggaas aan ka hadlayaa Ibn Sina, Al-Farbi, xaal yiraahdaa wuu dambeeyey nulmataqaanaa Khaldun wuu dambeeyey oo isagu qarnigii 20aad bilowgiisii buu yimid, walow isaga laftigiisu uu ahaa mataqaanaa nin aad wax dheer uu ahaa. Ibn Khaldun 13-kii 32-dii buu dhashay. Al-Ghazali wuxuu ahaa juristi, buu ahaa nin cadaaladda ka shaqeeya, muxuu ahaa sharaca ka shaqeeya uu ahaa, wuxuu ahaa theologian, buu ahaa dadka religionska waxaa danayuu ahaa. Al-Farbi isagu wuxuu danayn jiray philosophy, buu danayn jiray. Had yar waxaa la yidhaahdaa basis of all philosophical notions waxay ku salaysan yihiin Al-Farbi iyo Ibn Khaldun waxyaalaha ay ka sameeyeen. Kuwa waxaa jiray ku mashquulsanaa mysticism, ku mashquulsanaa sida Mikaliyah Ibn al-Carab. Ushajadeedu waxa weeye in aan idinku baraarujiyo aqoomaha maanta jira
reer galbeedkii jaamacadahoodii baa laga dhigaa oo ka maarmi waayey ibnu siinaa iyo ibnu khalduun iyo magciis ibnu faarbi ibnu carabi ka maarmi waayey oo haddee reference ay jaamacadaha u yihiin marka thesis la qorayo. Laakiin innaga waxaad moodaa in booskaas ayna kugu jiraan galileo iyo michelangelo iyo christopher columbus ayna kugu jiraan. Marka taasi waxa weeyaan inaynu dhaqankeenna islaamiga ah oo leh taariikhdaas leh aqoomeed leh inaynu ku darsanno talada inaynu naqaano meesha aynu ka nimin aqoon ahaan meesha aynu ka nimin. Walow ay jiraan in xoogaa waayihii dambe markii dee renaissancigu uu dhacay annahda lorobeya waxay la oran jiray markay dhacaysay la ishoogay oo dee raggaasi horey wixii u wadeen siyaasa almadaniyay wax ka qoreen oo ay ka qaateen qaar alfarbi ay ka qaateen filosofiga wax ka qoreen wixii giriga laga qaatay wixii laga qaatay ibnu khaldun waxay wax ka qaateen juristiskii iyo wax ka qaateen ciyaar ka qaateen dan horey u socdeen halkaasaa waxaa ka dhashay waxaa la yidhahda annahda lorobeya baa ka dhalatay oo ah waxaa loo yaqaana renaissancega halkaasu ka dhashay. Saldhigii foundation waxa uu ahaa raggii aan tiriniyey waxa ay soo sameeyeen qarnigii shanaad ilaa qarnigii koob iyo tobnaad. Laakiin renaissancegu malaha waa afraad ilaa shan iyo tobnaad wey. Taasi ahayd anigu ujeedadeedu inaan ragga xasuusiyo. Mid yaroo xoogaa kaftana kaftan cilmiyeed ah de berigii hore ardada markii la tilmaamayo oo loo tilmaamayo waxa ardaygu ku fiican yahay annagu waxaanu naqaanay ardayga in macalinku by the time uu yahay second year uu yahay oo ah secondaryga in macalinku ardayga sheeko la yeesho yidhaahdo egay futurekaagu waxaad moodaa inuu halkaa jiro macalin mathematics noqo la foola gal waxaad noqotaa engineer waxaad noqotaa pilot waxaad noqotaa magaciisi probably waxaasoo dhan wada sax maaha sida macalinku uu sheegay inaysan wada dhicin baa dhici karaa because qofka laftigiisu from a very simple angle haddii laga fiiriyo qofka si ugu fakaro waxyaalahan haddii maanta gaajo ku qabato oo aad ku socoto meel cunto taallo maskaxdaada waxaa ku jira waxaad ugu jeclaan lahayd maanta inaad cunto therefore arday markaad tahay maskaxdaada way ku jidaa waxaad berri baran lahayd primarily way ku jidaa marka laba problemba way dhici karaan problem ah ardaygaasi markii courier counseling loo waxeeyo sida hadda maxaad xusan ii sharxay markii loo waxeeyo waxaa dhici karta in laga soo duwo meel cidlaha uu u socday waxba uusan kaalin ku yeelanayn oo markaa loo duwo meel wax ku qaban karo sidoo kale iyadana waxaa dhici karta ardaygao markii hore inuu iska tuuro jare meel uusan waxu ka qaban karaa uusan aysan jirin oo uusan hibo u lahayn marka taasaan annagu naqaanay macalin ka soo bilaabata courier counselingku waa wax moderna waqtiyadii dambe yimid weeye luga khasaari jireen talooyinka macalimiinta ardada simbilin waxay wax ka fiirin jireen ardayga tendensigiisa maadooyinka uu dhiganhayo siduu u kala fiican yahay taasina maaha wax final ab ah. Inta ka dambaysa intaas waxaan u daynhayaa rofesor waxaan xuseen iyo rofesor dhagac cabdi iyo cabdullaahi nuur salaad oo soo dhextaal waxbarashadii caafimaadka ahna awlahaa ku hawl. Asalaamu calaykum waraxmatullah.